وزارد دو حبر الشدة هده يو تعليم تدولة قولتك كونفور قلبية صوماليا أيام ما تدق مدى أفقو يكده فرتي امتحان كشهادي قه دوكسي قصري أمفون فوركا وحاناق مناصبة قوب جوك كأها قدوميها دق مدى أفقو يه قدوميها وحبر الشدة قبل كشوبي لدهوسي قدومي كحيان كأمني قبل ك iyo taliyaha booliska KGS iyo la taliyaha wasaaradda waxbarashada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasaaradda waxbarashada hidde iyo tacliinta dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay guud ahaanba sanadkii 3aad ay qabato imtixaanka shahaadiga isla markaana ay ku qabato degmada Afgooye gobolka Shabeelad Hoose waxa ugu horeen warbaahinta si wada jir ah ula hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye iyo gudoomiyaha ku xigeenka amniga gobolka ila Allah u fududeeyo inteeda kale ardayda oo deegaanka ah oo degmada Afgooye waxaan ka codsanayaa martida sharafta oo deegaanada kale noogu timid ardayda ah inay xishmeeyaan muddada kooban oo imtixaanka socdo ardaydaasna Ilaahay waxaan u baray inuu imtixaanka u fududeeyo sida maanta u fadhiisanayso imtixaanka waxaan leenahay maasha Allah tabaarakallah waxaan idin rajaynaynaa guul insha Allah tacaala waxaan rajayn doonaa imtixaanaadka inay ka dhici doonaan dhammaan degmooyinka ee gobolka Shabeelad Hoose markii laga reebo degmada Sablaale waxaan u rajaynaynaa insha Allah tacaala darajo khayr qabtaan u rajaynaynaa inay ka qayb galaan runtii ardadaas gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeelad Hoose Cabdiraxmaan Umar Sadiq Xidig ayaa dhankiisa u rajeeyay ardayda natiijo fiican isagoon u ballan qaaday ardayda kaalmo hore ka galay imtixaanka waxbarashada dibadda ah waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada mataqaana gobolka Shabeelada Hoose oo imtixaanka saa ku fadhiisatay ardadii natiijo fiican iyo kaalin wanaagsan la timaado waxaan u ballanqaadayaa ka wasaarad ahaan in aan deeq waxbarasho dalka dawladdiisa aan geyn doono haddii la yiraahdo marka insha Allah Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa in ay guuleystaan dhammaan ardada Soomaaliyeed gaar ahaan ardada gobolka Shabeelada Hoose dayda la foolay deegaanka Ceelasha Biyaha oo ayagana markii ugu horeysay imtixaankoodii ay ku galayaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ardadan oo gabi ahaan imtixaanka ay u aadi jireen gobolka Banaadir gaar ahaan Xamar waxaa Ilaahay noo suurtageliyay in ardaydii Xamar aadi jirtay oo aan u soo wareejinay degmada Afgooye imtixaankooda ee deegaankooda ku gala doonaan taasna waxaa farxad aan la qabsanayaa dhammaan ardada wax ku baranaysa gobolka Shabeelada Hoose kale waxaa xasuusid mudan wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dadaalo fara badan ay ugu jirto sidii kor marin lahayd gobolka Shabeelada Hoose ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an maadaama ardadii imtixaanka walaweyn ay ku galaysay aan gelin degmadii walaweyn ardadii Ceelasha Biyaha ay degmada Afgooye aan keenay ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an tuulo kasta iyo degmo kasta arday ay joogteen imtixaankooda ugu geyn hadduu la yiraahdo gabagabada waxaa warbaahinta la hadlay la taliyaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadam Mahdi isagoona ardayda u rajeeyay natiijo wanaagsan waxaan u hambalyeynayaa maanta dhammaan macallimiintii waalidiintii iyo ardaydii tacab badan soo geliyay inay maanta imtixaankan ay u fariistaan Koonfur ay u fariistaan marka hambalyaan idin leeyahay guud ahaan hambalyaan idin leeyahay gaar ahaan degmada Afgooye hambalyaan leeyahay waxaan Ilaahay ka baryaynaa imtixaankan inuu si nabad ah noogu bilowday maanta oo si rasmi ah noogu furmay halkan Sayid Cali Cabdi Maxamed Goobjoog TV Afgooye.